nolosha dhalinyaradeena khatar ayay ku jirtaa. Ilaa han jabana ma ahan wax aan aqbali karno. Mar walba soo toosanana waxaan maqalnaa qof kale ayaa la dilay. Waayaabay gabdhaha ayaa beegsanayaan. Dareemogidna magaalada Bari aanay xuntahay oo gabar laftuubtay. Midda labaad haddana. Midda labaad. ana ku fiican inaan aniga iga dhiganay cadow dumarkiina ka qoostay dadka qaarna waxay dhahayaan way taariibtay leeyahay qorshayaashii saacad ma waxaan ku tuba jirnaa walaayo maskax badan ama wax tuu taa miska daayay yaa diniyaa oo ku xigo dumarkiina ku doonaa aad ninkii aad la balansaneed aan ku baro wiilkayga Ibrahim bashow naxsan mar dhow waxa laga yaabaa muufadeena inuu mar ku dhadhaado ma sha Allah waxaan damacsataa inaad aabihi ku samaysii sheef deeso wiilkan waa wiilkayga kambanigaana waa kambanigayga balan waay waad ka shalaad doontaa hooy qof dhintay inuu ku jecel yahay maxaa lagu gartaana ani gabadhan kulanka kubada aad ka keenay Saafin waa qof shakhsiyad walaalsan ka fogow walaalkeeda waa ku sheegay Kaysa qadu say Saafin bismillaah isuun ka magacyada ku jir maark zaa u jacala Saafin waya gabadhe dhaxmaan sharciga waad ka baxsan kartaa laakiin kama dhawma kartaa igdaal igdaal مرة بدنا نقول إيه كده أنا أنا قبل ما درب جيه قراعة وابي دير ربطاية وابي بتستن كابدنا أنا قا ها